daawadayaal dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen muddo dheer dhibaatooyin aan kala joogsi lahayn tan iyo markii dawladdi dhexe ee Soomaaliya ay burburtay hadaba dhibaatooyinkaas muddadii ay jireen waxaa jiray shakhsiyaad iyagu taariikhda meel fiican ka galay iyo waliba shakhsiyaad taariikhda meel xun ka galay hadaba taariikhda waqtigaas la soo maray waxay xusi doontaa qof walba oo Soomaaliyeed oo muwaadinimo ay ku jirtay isla markaana ka qayb qaatay dhibaatooyinkii dadka Soomaaliyeed ay soo mareen barnaamijkeenan waxaa dhinacayga bidix fadhida Dr. Isoo Xawa Cabdi Dhiblaawe oo iyadu ah haweenka farakutiriska ah ee taariikhda Soomaaliyeed safka hore kaga jira Dr. Isoo Xawa taariikhdeeda ma aha mid caawa halkan ay ku soo koobi karno waxay in badan nafteeda u hurtay muddo ka badan 300 sano in ay dadka Soomaaliyeed la qaadato waqtiyadii farxadda iyo waliba naxdinta lahaa Dr. Isoo Xawa ku soo dhawow Soomaali Jan aad baad u mahadsantahay bismillaahi raxmaan raxiim soomaaliya dhibaatadii ay soo martay dunidana way ogtahay soomaalina way ogtahay taariikhdana ma dhimato qofkaa dhinta waad mahadsantahay intaynaan barnaamijka gudagelin bal marka hore horta warbixin iyo kooban waxaad naga siisaa takhasuskaaga iyo weliba waxbarashadaadii jaamacadda heerka jaamacadeed meeshii aad ku soo qaadatay iyo heerarkii waxbarasho ee aad soo qaadatay iskuulka elementariga ee waxaan ku qaatay iskuul la dhihi jiray xamar jajab ee xamara intermediyanka waxaan uga baxay iskoola commercial iskool la dhihi jiray waqtigaasi waxaa noogula dhigi jiray talyaaniga ayuu ahayd luqadii guud oo halkaas looga hadlayay dabadeedna waxaan galay iskoola media superiore iyo iskool rash oo waqtigaas culture-ka ruushka uu furay in markaan ku jiray iskoolka ruushka waxaan ka helay scholarship oo ay siiyeen haweenkii Soviet Union waqtigaas halkaasi waxaan ku maqnay magaalada dowladda Ukraine 7 sano waxaan ka soo laabtay 7/1 bishii Juun 2009-keedii 7/2 waxaan galay waxaan ka bilaabay shaqada Digfer oo waqtigaas isbitaalka Digfer oo isbitaalka ugu weynaa ee waqtigaas Soomaalida haweenka Soomaaliyeed ee haweenka xisaabsana waxay ahaayeen wax yar oo fara ku tirisa aniga iyo gabar kale Maymuun Ismaaciil la dhihi jiray ayaa haweenka ahayn xagga dumarka takhasuskaagii waxbarasho caafimaadka marka la yiraahdo in qaybtabaad ka soo qaadatay caafimaadku maadaama uu farabadan yahay cudurada haweenka iyo dhalmada dabadeedna waxaan noqday assistant professor ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed qaybta dhakhtarnimada dhakhaatiir badan oo ardaydeedii ahayd ayaa hadda meelo waaweyn haysata sidii booram oo kale waxaan ugu tegay 7 dhakhtar oo isbitaallo ku leh hool macaana ka wada oo wanaagsan magaalada Buurama iyo Soomaaliya oo dhanba Minnesotan tegay waxaan ugu tegay dhakhtar ardaygeygii ahay ee meelaha adduunka hadda ugu dhibka badan Minnesota dhexdeeda looga yeerto isaga u haasta Soomaalinimo isagoo Soomaali oo qaxooti ah ayaa haddana wixii dhaco dhibaataysan isaga loo waca marka waxay siisaa taas farxad weyn iyo mataqaana I am very proud wallahi dad markaasi waxaan ahayn waqtigaas dadka cilmiga leh hawshana si fiican u qabta waxaa la dhihi jiray kaadir kaadir markaas soo baxay oo dalkoodii wax ka qabanayaan ahayn si daacadana ugu shaqeynaya oo hagar la'aan kulligeenna waan isku toosneen oo dalka dibadda markaan ka jirnay oo ahay waxaan ku riyo jirnay dalkeenna markaan tagno inaan bedelno nolosha oo aan dhinac fiican u bedelno wax yar baan ahayn ilaa 16 dhakhtar camal ilaa 20 camal habeenkiina waxaa la geli jiray waardiyo ilaa 600 sariir oo ahaa isbitaalka 500 hal dhakhtaraa geli jiray habeenkii waardiyada hurdo ma jirin qaybta indhaha qaybta haweenka qaybta caruurta qaybta qalliinka qaybta medicine interna hal dhakhtaraa ku jiray dhakhaatiirtii xoogaa markaas sanooyin naga horeeyeen markii aan wax culus la kulanno ayaan u yeeri jirnay on call waxa la yiraahdaa geli jiray
شقق بدن أنك قبلني هالكاس سومالي وبدن أيام وشقيني وأباه نيد مركز شقق سعتي حتى متقناي قبل لده وحي كدعه أم بلا ساعة أنت نقول قاعدن ماشي وتجي جري سيد بلع ذا وكلام يلها نورده جوهر وكلامته سبلا عليه ماله للدجينة يدك وحتي ذا للدجينة أدب مشق يجرن سيد عدها نوشق يجرن سومالي ونحن يد إنجيرا كجرين لغاتيرتيا كجرين كوبيها كجرين وحي بمركز كادر هاي مركز علمي سودامي ووذا شق يجرن سكدوبنا وشق يجرن وسومالي ما dal qofla arko wax soo bartana dalka gudiisay ku soo naqan jireen ee banaanka in loo baxay ceebayba naleeyd anaga dalkeenii baan jecleen in wax u qabano oo dunida gaarsiino meeshii maraysa ay u ahay programkeena doctor iso in waqti waxa la galay ka bedelay waqtiga fiican ee imika aad xustay oo in aran korno waa xasuus ee lama ilaawana in waxa loo gudbay 91 iyo waqti dadka Soomaalida ay galeen taariikh mugdiya in waxaad adana isbitaal adigu in aad adigu gacantaada ku dhistay aad ka leeyahay in inta u dhaxaysa in la foolayaaf gooyay in fikradaas goorme kugu dhalatay in maxaa se kugu dhaliyay in aad halkaas isbitaal ka dhisto wallahi Soomaali sidaan u aheen oo wada soconay ayaa un waxa dhacday in ay hooshii sida toosan dareenka wanaagsan ugu socotay ay ka weecatay markay weecatayna waxay naqatay isbitaaladii aan jecleen oon ku faani jirnay sawirrooda dunida markaan tagno ilaan ardi markaa tahay nin walbaba sawirka guri dalkiisii uu ku tusinaya dalkayga sarahaana ku yaalo filee isbitaalkayga waa kana adna wa midaad ku faanta inaad leedahay oo tusisa weyo wixii aan tusinayna dadka ayaa qayb u batay marka waxay naqatay inaan isbitaaladii dadka ardadii aan wax u qoraayo un practical galabtii ku geeyo laakiin shaqadeeda tooska ah hal qol aan ka bilaabay meeshan hadda deganahay oo 400 oo sariir naqatay halkaas qol ayaan ku shaqay jiray dadka masaakiinta oo baadiyaha degan oo aan jidkana haysan habeenkii markay fooshaan ama dhaawac gaaro gaari dameer la igu keeni jiray ayagoo la wada saq dhexe halkaasaan wax ugu qaban jirnay subaxdiina jaamacadda aan tagay dirsiin kasoo bixinay markay tahay 10 saacna waxaan geynayay isbitaalka si ay baratiga ugu qaataan ama subaxdii mararkii aan chance leeyahay dunidii way sii halaawday dadkii Soomaaliyeed isnacay jaceelkii waa yaraaday naceeb baa abuurmay saaxiibtinimadii ma aanan aqeynin anaga waxaan aqaanaa wiil walaalkay aan u haastay 25 sano aan waxna isla soo barnin Soomaalina isla joognay markay mushkilada dhacday arkay asagoo alaabta xirxiranaya qabiil weligaan isma weydiinin markaasaan ilaa walaal maxaa u baxaysa anigaaba inta jooga kaaliye imo ilaan qabiil baa la isku eriyanaya anigu ma boogiba howl kala bilaabatay aniga la soconin dadkii uu kala guuray qabiil ahaanba uu kala guuray dhibaato waaweyn baa dhacday Soomaalidii dhexdeedii dadkii isdhashay isla dhashay baa isdilay abtiba wiilkiisii dilay wiilku abtigu ahaay naagihiiba waxay naqdeen kuwa aada dibki ugu dhacay abtiga wiilkeedii ninkeedii aabaheed walaalkeed ayaa isdilaya waxay isku dilayaan lama yaqaano markaas habka ay isku dilayaan maba la kasinba doctor saxaw in 91 wixii ka dambeeyay dadka Soomaaliyeed waxay bilaabeen qax iyo inay u qaxaan in wadamada deriska laakiin waxaa jirtay barakac in isagu ka jiray gudaha Soomaaliya gaar ahaan markii naano in Xawe Cabdi Foundation camp Xawe Cabdi oo kale in sidee buu ka abuurmay sidee baa tirada dadka inta leegi ay isugu soo sheegeen inay camp-kaas yimaadaan markii hore horta saaxiib baad leedahay oo iskuulka aad la soo dhigatay elementary ama intermediate ama secondary-ga haddana jaamacaddii baad tagtay oo waxbaad ka soo barato saaxiib baad ku yeelatay haddana isbitaal baad ka shaqeynayso dhaqaatiir iyo kolleeg baad ku leedahay jaamacad baad dhigtay oo haddana macalimiin iyo arday iyo waxbaad xiriir badan la yeelatay dowladdii Soomaaliyeed inta ka shaqeyayso isku kaadirka eedeenood isla timaadeen waad istaqaanay dhibaatadii markay dhacday dad badan baa ka xishooday inuu qabiil ku dagaalamo uu isaga soo dhexbaxay xamar
حمر وحلا بالله هبينه إن قريها الأسبوع ده فاني منكي قاركود للبحه أما لو جد لبا ما يشود تذكر مركي كسوة بحين أنا وحان وجري ماشي وقد يكون سكران لواتن كيلومتر وجري لما بريشو مركي إيه مادين ماشي نفس دي كهاي وين عرورتي بيأكتي ذا كان سيدان عرورتي بقى نقبتي عرورتي بقى ماشي نبت قليو كهاشي تريا العافي ما بيه هاشي وقتي قاسي ولي راشن بقى قرق آي للدلكة oo dadkii wali uu qoynaayo mushaharay iyo waxba qaad qaadanayeen dibaatadii baa sii korortay mushaharadii baa isbitaal bunuugti lacagta ku jirtay oo umada lacagta dhigatay ayaa baawro gadaal laga gashtay lacagtii oo markii kun kun ahayd oo la soo saaray ayaa ina tareeyo lagu rartay horteeda la marsiiyay wixii alaab ahaa oo wanaagsan ay Soomaaliya yiilayna waa la rartay qaybti koobaad baa rartay oo bixisay أنت بحي كرت وين بحدي إن كلا صوب بحدي هادنا أو كجر ويس حمر كوسي دب جوجا هادنا كدب يمد تكي أنت مركز هاي ستي وحي كوب بحدو أيا باور يو ترسبور إسكبيس أنت مساكين تأنا وحوا هاي سنة هل كود بيكو هرينو أنا إلى جوي إن مركز الله حصا أو حسد وحمد ولي با إن كم كحوا عبدو حكمت بعدي دبتوين بدن أو أي وهري سي قبل ياشي ayuu horeeyay urradii siyaasadeed iyagu waxa weeye wada asta sameystay ee Soomaaliya oo iyaguna mar wada xaq u sii dhaafay xaq u soo dhaafay in waxa ay ahayd kam isagu Soomaalina ka muuqato isla markaana qof walba ka xishoonayay in uu gudiisa galaa ama uu bilal qaysto in aragtida inta leeg sidaad u dareemaysaa wallahi habeenyihii baa guriga la isku dhex jiray qabiil ahaan baa habeenkii inta guriga loogu dhaca dadka laga qaylisii jiray lagu dili jiray meeshooda aniga marka waxaan ku dadaalay wixii qabiil la dhahayba inaan ka dheeraado dadka oo kaamkayga soo galana aysan qabiilba ku hadlin soomaalinimo inay iskaalmeeyaan cunnada had intay haystaan inay isla cunaan inay isla qoslaan inay sheekaystaan waxaan ka xarimay wax qabiil la yiraahdo in looga hadlo kaam haddana ragii markaas shaqayn jirayo baawarka lahaayo lacagaha jeebka ku watay markay waayeen ay frustrata naqdeen haweenkii ayay mataqaanayay xoogaay ku adkeeyeen noloshii waxay bilaabeen in haweenkii la garaaco habeenkii oo haween laga qaylisiyo sharci kalaan soo rogna haddana inuu ninaha haweenkiis inuu naag dili karin markee jaa uu ogi habeen ku xoog badan yahay maxaa tusinayaa wuxuu tusiyay ma male ma ogsan tahay shuruucda uu sameeyay marka inaad ka haa in meesha aan ku badbaadinay qabilna inaan looga hadlin haweenkan inaan la garaacin labadii mashruuc way noo hargashay qofkii nugu xadgudbana waxaan niray meeshaan meel dowladeed ma aha waa meel qof gaar ahaaneed leeyahay waxaan rabnaa nabad inaan ku wada noolaano maxaa dhacay qabiiladii way kala xoog badan yihiin kuwa markii wax laga hadlayay dadkooda intuu wacdaanayba technical kaar soo qaadanayaan markaasay dadkii ka laynayaan marka si uuna qabiil u dhicin ayaan arrintaas u soo jeedinay alxamdulilah waa ku guuleysanay noolama soo gelin dhibaatooyinkii dhacay oo qabiilka ahay urad ma soo gelin dad badan waan dareemi karnaa waqtigaas qaxootigu ahaa kaamkaaga dadka waxay u baahnaayeen adeeg caafimaad waxay u baahnaayeen adeeg biyo waxay u baahnaayeen adeeg raashin sidaba nolosha ay uga bilaabatay kaamkaas biyo ma haysano horta ceelno ma qodneen traktor aan leenahay ayaa 18 foosta mar walbaba inta tago ceelasho kasoo qaadi jiro sadadka loo qaybi jiro caagcad jir jirigaana lagu sii jiro raashinkiina waa ka dhammaaday dalka sixin anagoo ku nool ayaa xoogaay anaga badar nooga soo go-ay beerta misege waan u qaybinay ma la wada sii karin inta dad hoy joogtay qeybba maalin baa cunada siinayna qeybtan qorax kasoo bax jirta maantan siinayna qorax ku dhacna beryan siinayna si ayna hal beri gaajo u dhiman maayaan ayada dhimashadii iyo gaajadii way sii badatay waxay ku sii badatay kaas ahaan bay dhabo iyo dadka altajuba deganaa way soo lugeeyeen jidkay iskaga dhidhinteen
برري عق برري ولا فاك داعي أنا يوم مركو حانو حلس أنا أفقوي أنت كبلا بتو إلى نمبر تريدي شيء وحو كل عقود أنتو أيوة سعدو راشين رادي هاي إسكدا عايا إن أنك سوق هذا أن أركي وكبي حوجاي مركان دبات وين لكلنا وحنو يمت أي سي آر سي أي سي آر سي دكا حمر اسكو تقالي وحي هايين قار آن عبسنين هي قار نولور في عن كجري وان دباتر بينو اسلام مركي بك سوا بحي مركا وحي نقطي دكي سوا بحي وحاد اركيسي باورتيو شاقي شاقي جنتي كدمادين برتي وسعنا يسكر رعدة يسوا ولا مي نف لعر حتى قف أي أيق وذا نو فاميل كذا هداي كده عظم موجود سري وسعنا وحنو كوجد شرني إن جرمت كأي ولي با إن أساس كي إن حاو عبدي فونديشن أما كام حاو عبدي أو أي بقول لك قيس كبد بعدين مركو كوجو بدل دي مسوق قيس أي مشا أت كتر كوبتين أو نورل كويستي بريها سورة إلى أفر بقول اللي حضن قويس بيها يعني ووحي كوب حان وماشي السجارة فاسان قلدي دقنيد عبد العزيز قلدي عبد العزيز دقنيد كان بام حارو سيسو قورين أكتي دي دقن إلى هدن ودقن قوري يكون نغلان مال قريو ودي وعلى في طي وانا أساس كالا بحيين مركي أقوب بدنيد نوحي إهد مركي إتوبيان كويميد لابد كون يتضبري وها سوق شن شن يتبان كون بوغويس مركي من لح لغا سوق هذا سو مالي وقت غويس كيرو بطلارين يعي لح مركي لغا سوق هذا وحي مغلن سقاشن كون بوغف لكن انتي كهر ريسي يا موحان هلنو عيلا اي سي ار سي موغطي راشين نوي نسي جرتي وقتي غاسدت كنو سوق بطول باتا دي اي جرتينا دولي اف بي راشين نسي جرتينا بيان واهاي سنه راشين دوليو اف بي ان سي نيسي دوان واحان كهلني ام اس اف سويسرلاند او ايد مركز نيلا سو دكتي علمي نفق الدرد كو بلاغتي وما نوتريشن كنغلي وحا كلو نوع عداتي وقت غاس سغاشن هي كودي سغاشن هي لبدي عنو بما نوتريشن كاها او الهي نلقرب كلو بدبادي لباتن يا حوغاي سنة مركو غاري أن وعنا كيس استاديو واي أنا كي فيسيكالي مكورين منتالي مكورين مركنا فقط درادة واحد أركيسا إني فيسيكالي منتالي لبضة بوحي اللي نيش وحان نوع داتي إن حتى مطغانا عقلقيسا أنت اللي ربي مجيس وسن قاري إنه أنا قاعد نفق في عنده لين مركو كرة وجرك يمسك حدا بإيس الكرة. إن هذا بقى إن واحد شرتي مدح سرسرة أو يوم مدح بيني أقول له وجهه ريت جورج دبليو بوش أو كوسا قال بقول لي سياش إن صدق دي يميت سواء كلا بدرس غالي إن كولن إن كولين باول أو سواء كنا ها وسيد دفاع وقت كاس أمريكا إن كل ماشي هذا لقى حصوا واحد هيد كلام كحوا عبدي وسويته وساعي ويجي مادين مركزنا أيو أركيين إفتين ككلية كتري إن كونفورت الصومالية إن سيدا يدوكم عني أت أرين كاسي وأركيسين وقت جاس أت كأودرن إيو لي ومدح هذا وقت جاس إذا صابقت والله أنا وقفهان وحن إسل هاي مدح ويني هم مريكن كاب الصومالي تجاي وحويني إليه الصومالية أو تجاي مدح وينه مريكن هاي لويني لكن ما لنتي كلانتو وحيي متكتي أمريكا مارينست وحين يرادن مدح وينها وإمانيا هل كانوا نفسو دقنيا وين ديار قلودة ودنا مرسا ماشي عاد مر لهد وتتصل لهد كامك إلا لبا ستة ما وحان مرين هاي جدك أن كبحي لهين أنا قلني مدح وينها وأن تدفو كتصل لها دباتيسا مدة مر كان سيدة كسيسو أني ما لن تكلم على خميس تايس سديد الساعة لبضه ظهور من الدايبين 2 بي ام وحا سو دغتي ورت عيدن بدن با صبح دي يمدو ميشو لما بارتان سمينا لبدي هي شنطه كمركه هنا
waxaa soo degtay helicopterkii waday madaxweyne Bush. maalintaas waxaa dagaal ka socday saf ku jiray oo sugayay gurubkii Aidid ilaa laamiga ilaa number 4 ayay caleema qoyeen soo dhaweynayeen. cali mahdina dhinaciis waa laga sugayay, laakiin baduu ka soo duulay goofkaygu kusoo degtay. mushkiladii jirtayna markaas waxay ahayd ICRC ya waday isaga. ICRC waxay ka mas-uuliyad nabadgelyada. habeenkaasna dagaal weyna wuxuu ka socday labadaas qolo oo xamarka la goosatay. khadka cagaarna ay samaysteen, dhexdooda dagaal ka socday. marka way ka soo bootiyeen, goofkaygu kusoo dejiyeen. waan soo dhaweynay dadkaa jaysan oo wada bararay oo teendhooyin ku jira oo sakaraad ah ayaa joogay. qaar badan oo cunno loo karinayo, cunnada loo qaybinayo ayaa joogay. ICRC ayaa markaas kaamka support garaynaysay, raashin iyo biyaba. ceelka markaas dhe noola qoday ka bacdi. waxuu uga duwanaayay dadkii kaloo yimid. kaamka dadka ku jira oo bararan oo hadda ah depressed ah, qofka markii ay jiran tahay maskaxdeeda iyo wejigeedaba waxaa ka muuqato culays iyo dhibaato. wuu u galay, waa gacan qaaday, hi how are you, are you okay, waa u qoslayay. ayagana way u qoslayeen. maalintii waxay ahayd 1 iyo 30 December oo habeenkii 6 saac ay maganaysay New Yorka 1993. waxayd bishii kowdeedii si fiican uu meesha u maray, meel slogano badanaan ku xirnay. maxaa dhacay markaas? baddana nooma furneen boortada badda, airborkana nooma furneen, raashinba meel nagala soo geliyay ma lahayn. ICRC dibadaha iyo marka iyo waxba inagu quudi jirtay. wax weynay badbaadisay waqtigaas ICRC, way ku mahadsanyihin. dad badan ay badbaadisay. 4 maalinta ay ahaydna waxaa noo yimid Qutr Iskaali oo markaas ahaa xogayaa guud ee qaramada midoobay. waan soo dhaweynaa isagana, laakiin sidoo ninkan oo bushin lahaya dadka masaakiinta ah oo xaaladda hoose ogaanay hoosta uga galay u sheekeynayay maahan, kastoo waa banaanku ka salaamayay. waana dhaafay isagana. muddo kadibna waxaa noo yimid Colin Powell oo ahaa markaas xogeyaha arrimaha difaaca, nin furfuran oo ahaa, oo furfuran oo quslaya dadka madow markuu arkay iyo dadka banaanka meesha jooga iyo dadka masaakiinta ee kulli la sheekaysanayo ahaa, nin furfuran oo firfircoon oo dhalinyarnimo ka muuqato ahaa. waan soo dhaweynay, waxaan hayna way nagu ammaaneen, laakiin ballanqaadi weyn annaga. annagana warqado ballanqaadi ma aanu u qorno, ma aanu dhiibin, ayagana nooma ayna samaynin. markaas waxaa jiray iskuul weyn oo American Marines-ka uu dhigay caruurta, uu noo dhisay oo caruurta ay noo dhigan jireen. maxaa dhacay? caruurta waxay ahayd in la maaweeliyo. okay, si guud shaqaalaha ayaan ugu hawlgelaya kaamka Xaawe Cabdi. way farabadnaan karaan xaggii caafimaadka, security-gii, macalimiintii waxbaraysay, dhammaan shaqaalahaas oo dhani midka markaa jeebkiina macnihii ka maamulayay, mise si voluntary unba macnihii waxa weeye u shaqeynaya warku? badanaa voluntary u shaqeynayeen, laakiin waxaan isku dayi jirnay oo ICRC inaga kaalmay jirtay inaan siino food for work. maxaa dhacay? ilaa 3 May horta waxay karinayeen bariiska dadka la siinayo, oo foostooyin baa intaan kala jarno oo u yaalno gacmo ayaa 20 loor lagu kari jiray maalintii. 20-kaas looraa mararka qaarkood yaraa jireen oo bariis ah. bariiskaas iyo saliiddaas iyo digirtaasna waxaa dhiibi jirtay ICRC. hadday wax nooga soo haraan ama aan u sheegno inuu dadka shaqaalaha ay wax u baahan yahay, cunadaan qoday ku cunaya kulleyba food for workana waa la siinayay. kuwa isbitaalkana badanaa waxay ahayn volunteer. hadda intii dambe imisa qeybadoo kale lagu kordhiyay isbitaalka adeegyada uu qabto ama kaamka Xaawe Cabdi oo dhan? hadda haddii nahano adeegyada bini-aadanimo hadda weli macnihii hawshu ay ka socoto, qeyb heebad hadda ku xusi kartaa? qeybo badan baa lagu kordhiyay. waxaa lagu kordhiyay qeybta caruurta pediatrician, qeybta nafaqadarada ITFC,
وحلو كوريا قيبت الشبنكة وعرورت الشبنكة سند والبو وحاكد عاود بريك وشبن شبن بيوت أما كوليرا قد الله عدى سوماليا وقل سريرو ودتك أسلوب الدوي ولا سمي سديت سريرو دت لما أنا فقط ترن لو سمي ولا دوي ولا سمي إلى تدبات مي سرير وبيدياتري أنا ولا سمي هذا كل مع الإمرجنسي جوده ولا واتن سريرة وحيهين إلى أفر بقول السرير وين وقت كان ضمبه هذا واحد شري إن أباره بأن أقول فتي إن جدهان سوماليا جرهان إن كونفرت سوماليا dad badan waxay u soo qaxeen wadamada dariska ah in waxaan filayaa kulay culays badan waxa fuulay in camp Hawe Abdi oo in badan looga bartay in dadku ay ku soo hirtaan waxa jirta deeqo kala duwan oo wadamada caalamka ay soo gaarsiyaan magaalada Muqdisho oo aan wax weyn ka fogeyn in camp Hawe Abdi in badan laga xusaa oo kaalmooyinkaasi soo gaaran camp way soo gaaran kaalmooyin khaas ahaan markaas ay abaarta soo dhawaatay ودكي عاتن ماذا بلابي أنا أبيل بنا دون كل جديدي أبيل كي وحن بي بي سي دبنا أنا ولا هذا لي بي بي سي دنا وحي إلى حريري سي متغنى يو إن سي آر ما المركز وما ده حياة وحير هدي هدا أنا سومالي وحلا قبنا أسان كفرت سوماليا وحي كسر نقنا إنسان 92 بي 92 جدت كسبر أنا كمارنتي وحن دوج جرني إلى كنتون قف بعد أما أنا وحالة قدوق يجري سد حبقل وقف مالين تي وقاجل أولي ما نيسو سيدة وكلا بيكسون نقضون تاهان لها دائما أدوم كهدا نقسو قارن وحي إتري اللي دين ما يمان كرو لكي وحيدين قبانا عباد ليسان وحان نري لكي ناكينين إيه لوكال إنشي أو أن سمينينا لوكال إنشي أو غاس واحد نوسو قطرتان وقسو بيبا هذه السيدة بانكو قوليسي إلهي ونالك قرب كلي راشين كي WFP لوكال انجي او ينو سو قد بسي وانا كبت بادني بحوية تضبات لبادكم ايه تضبادي شو من بيوت حن واقول افتير ما إن فقط درقات وارد وحين اهد مركي سوماليا حمر ايه كسو وضب حدي وإتوبيان كأوقل وقرح بلاوضي ولدان إتوبيان كيسدقاليين taas wanka badbaadnay waxa kale ku soo xiga hadda sanadku ahay 2011 sidii oo kaleento ayaa dhibaato u dhacday taas xuna dhacay oo waqtigaas koobaad xoolaa joogeen suuqa neef geel inta laga soo gadaad u qaybinaysa dadka masaakiinta oo maraqa ka siinaysa laakiin hadda marto 11kii xoolahii way dhamaadeen raashina ma jiro beerana lama dhamaatbeen sidoo kale aan u qaylinay qayladeena wax badan jawaab kama imaanin waan baxnay dibaddaan aasanay kanadaan ka bilowna qaylo haddii aan hadda la qabanin soomaaliya way dhamaanaysaa mere kanada waxay naga ballan qaatay waxaan irwaa in jikooyin la furaa oo cunno dadka la siiyaa jidka intay soo socdaanay dhacayaan marka intaanan bay dhaba iyo la gaarin iyo anaga agteena muddo badan meelo badan in laga furo waayo jikooyin si dadka loo hakiyo biyo iyo raashin iyo loo siiyo oo dhex ku dhicin kanada way naga ogolaatay laba jiko maed laba jiko inoo soo ogolaatay oo halkii jikaba ay tahay shan loor oo lagu karinaa shan loor oo bariis maalinkii ii biyo waxaan helnay oo kale haddana qolaan aada isu la shaqeyno la yiraa Cammuud Foundation odeborama Cammuud Foundation waxay samaysay jikooyin waxay ka furtay baay iyo bakool ilaa 10 jikey halkaas ka furtay annagana waxay nagu soo noogu dartay saddex jikuna annagaa furnay ayagana saddex kaloo jikay noogu soo dareen lix jiko ilaa labo waa sideed jiko adiga sideed jiko mid caruurta tahay caruurta ayaa badal gaaray inta loo sameeyo waxay cabi karaan mashaariic loo soo binaa nafaqaysan
مركز سيدي أمكسو قدبني الحمد لله رواب إلهي كاني باكبت بادني إذن ولي داوضي الوحا داوانا سامبرام شكارا وانو وريسو كلي إلينا الدكتور ريسو حوا عبدي أو يدو أه شخصي صوماليات أو تاريخ دا صوماليا سوين وقرد أحمق دا واح بدانا صوقبتي دوانا وحا حضر هين تهدي وقوه ريسي صوب حضي إن أي كوتشور تليس كدادك قادن دونا شهادة دا نوبل بيس برايس كا أو أي نغن دون تو أرين كلا أو مقع صوماليات يشرفتو صوماليات إن حاو أي لسو هيوتو إن أرنكا هرد عيسى محاد أخبار كايسا أنا أنت نوبل بيس برايس كا نوبل بيس برايس كا وانكو فرحي وحانا كو فرحي أنا كالقاي ماهانا مقع صوماليات هدي وكدح موقنا يا دولة ده هو وين مقعي ومركي لشيغو وحال شيغي هذا ماشي عن كيمت dala shadeed beeshan ka imada la sheegaya marka guushmaan mid kale ay soo yeeyay ee Soomaaliya uu nimay soo yeeyay waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid dergisho insha Allah in gabadhii barnaamijka ee umada Soomaaliyeed aan waxaad u jeedinaa ibanta oo fursad aad ku faa'iideysaa fursadda كنتن يلا بس أنا أيام دولتنا هاي ولد ذلك أنا بكير اللي قمت درنن وأما شدالة أما قاسة أما ذهب أما يورانيوم وابو حد ذلك هو يقود دهنة أنت نجاه الرئيسي أنا جبا وأنا إلى علني قفل أركوسه كم بني كستو إنه وحكة قبصة دمع وأنا أنا حوجا أفهم وأقول ترتره وأنا سكديدني أني أرد وحنا شيء يا مددك متقعنا ما أنت تبرتي وكذا بس عقلك علمي جبا يعني يدل كود إلى شدان وأنا لقبل إلى قيسنا تقول ده بدنا جيران ووح حدل كود كجرا جاء تتكلك كت وبلني أرد هذا أم جينريشن كود أنا شان سايسن وهادلان أم يكلو كرو كرتمان الدنيا ده سمالي وين هاي ستة وحلا أركن ويب حموانا تاني تلك كركي سيحولها أيات داقة وحب جدها كجرو إني إسكدافا نوعان متقانا كالاقوقو أنا إيجو جان محان دعي كالاقوقو أو حاوي طيبية وطلي مركي لقايبنا وحالو بيبا مدلو طلي كرو وقعند الوقا بنكرو تتك أو برواقة داس دوانا دلك كل أحجرتو يبادو هو دا إني وحودة إلا شدان إسدكسيان علمي برتان نبدوبان ee haddana aabki la abuuri jiray 20 ka sano inta falaan tirtiraan ee jicil abuuraan ee isku kalsoori adiyada ma san tahay dawadiyal in intaas waxaan ugu dhamaaday barnaamijka gaarka ah oo fursada aanu ku helnay in doktor Saxawa Cabdi Diblaab oo ah shakhsi Soomaaliyeed oo in badan Soomaaliyeena ay waliba xasuustaan in halgankii dheeraa ay ka soo qaadatay taariikhdii waqtigii dhibaatooyinka ay ka jireen wadanka Soomaaliya ilaa haddana u taagan إن أي كقاب قادتو لباتوين كهيستدد كصوماليات سيدي أوقا بحي لهايين برامج كان واحد توجيهدين يانو أبراهيم حمو جامع إنتا أنو كوكل مدونو برامج كان برامج كحيقا وحانت كيرتك إنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته